اهلا بكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته عن داوود يليد الكيمبا ميل والبو اجوكتان رمضان كريم كسو دواد ورك افريكا كايبل تي في او دينكا ايمانيا حرونتا تلفزيون كو كوليه مغالده جوار عاصمه دوله غوبلهد كير شبيلينتو ورك سكونايو وحا ايدن ورمي دونا ان شاء الله اني او شاشا قودبدا وركينا اد كو داوان دونتان وحا قيب كنقن دونا برامج كترتنا قونيت كورباهينتا سيتي اف ام ولي او سكونايو وريغي سي كواد isla markaasina isku arkeen maanta kooxaha Al Jazeera iyo wada jir group garoonku yalla garbahaare ayaa la sheegay in deeradaha yar yar ka isticmaalaan hay'adda qaramada midoobay ay ku soo dhacday halkaas jaliyada Hirshabeelle ee ku sugan dalka Mareykanka oo soo dhaweeyay waraysi dhawaan xilli maan sharmaarka uu siiyay telefishinka Africa Cable taas uu uga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin ka maqnaashaha madaxweyne cusub leh caasimadda iyo waliba ku mashquulidda madaxweynaha uu ku mashquulsan yahay gobolka Banaadir xukuumadda federaalka Soomaaliya oo soo bandhigtay waxyaabihii u qabsomay todobaadkii tagay dawladda Shiinaha oo deeq raashina ugu talagashay dalka Soomaaliya iyo maraakiib laga soo raray dalka Jaynaha oo Soomaaliya soo gaaray Tanzania iyo Puntland maxay kala saaxiibeen warka ayaad ku maqli doontaa Hawlgallo habeenkii xalay ahayd ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ciidamada loogu magac daray ciidamada xasilinta oo ay ku soo qabteen hub iyo dad kala duwan ciidamadii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay shirkadda Nacnaca ee Soomaaliya oo loo qaaday dalka Saudi Arabia